halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo wacalaan idinka ayuu arreedig waxa ugu dooroon raisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu aqoonsan doono Soomaaliya Raila Odinga oo bitiyay inuu kala daadi doono xaski kala dhex yaalay Muqdisho iyo Nairobi madaxweynihii dalka Sri Lanka oo weeshii jimcaha ka yahaynaya arreedig 17 dhalinyaro ah oo gowracay lagu siiyay meel ay gaaf ka tumanayay 56 askari oo orma ah oo beesha gurakabahooda kaga subkatay duleedka Guradhaamoole Soomaaliland oo joojisay qaadkii uga iman jiray Itoobiya 200 qof oo kabaha lagu aasay gudaha dalka Itoobiya talo maxaa la isaga soo dhigay qadar oo u daabushay Afghanistan in Haytara Boosha kaba Umar Googarado iga siiba iyo Bustayaan Ribuqta iyo 7 xurriyadda Soomaalida oo bilaabay iyo Hargeysa oo laga xusay 26 Juun wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idin haynaa ku soo dhawaada barnaamijkan ugu horeyn daawade wararka dhigo tifiq leeyahay sidoo kale waxaan jirtay qubanayso ee la isu adeegsanayo faaltooska miskeetiga dabalaabka Cali Shucaaca afjeexa akeega daba jaariyaha faalgureyga beebesheega farawurka iyo waliba rasaasta kana soo baxaya galbeedka dalka Itoobiya gaar ahaan gobolka Liibaan oo ay ka tirsan tahay degmada Guradhaamoole ayaa sheegaya inuu dagaal ka qarxay qaboonadii subaxnimo ee shalay waxaa la sheegayaa in duulka qootida oramada oo aad iyo aad gardarro iyo daandaansi kula soo jarmaaday gudaha beesha gure loo galay dhufaysyo ay hore halka ugu qooteen iyada oo gundhada ah la isugu tuuray deegaanka Jibri halkaas oo la ogaa in hore loo beleliyay isla jeerkaasna laga dhigay qabay urugubo muddo laga joogo 15 caana maal horteed taasoo soo duduucday baa la yiri in ciidamada federaalka Itoobiya ay soo gaaraan Macha isla markaana ay ku hagoogtaan sidoo kalena ay dagaalyahanada oosha gure ay kaga durraanteen inay ka baxaan deegaanka Jibri warka halka ka soo gaaray kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa dhayda ka cadeeyay inay furin ku baneeyeen askarta beesha gure dagaalyahanno ka yimid deegaanka Doolow taasoo haanta gidaankeeda soo saartay in la godoomiyo colka ah iyada oo la dhabar jabiyay oo faahfaahin laga wareemay waxaa la sheegayaa inay halka ku alaysteen 4 nin oo 2 ka mid ah ahaayeen rag ay ku dhaadato beesha gure warku wuxuu inta ku darayaa in culka galay magaalada Jibri kuwaas oo laba ka soo ku baareeyay ay rasaasi ka ilaatay iyagoo dhinaca kalena difaacada galay oo aan baqcararin wuxuu ogay kadib ayaa dagaal la isku hilboobay oo meja ka dhacay loogu baneeyay jid ama dhaba ay ka baxaan iyadoo dhinaca kalena la waayay nuurigooda ciidamada federaalka Itoobiya oo markaa horumada la weeraro soo kale dhex gali jiray labadan col sidoo kalena aan iliya baa la saarin kolka qotidu u soo dhawaato Guradhaamoole dagaalka ayaa ku ilaaday sida la sheegay isla galabtii markii askartii Mariya Cala sahayd ee tuulada gashay ay rasaasti ka gooday waxa la biniixinayaa in dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ay kala bateen iyadoo beesha gure laga dilay 5 nin halka dhaawacuna uu ahaa 5 kale dhinaca qotada horumada ayaa la xaqiijiyay in raqdooda laga tatalaabsaday 12 nin oo halkaasii la dhigay kuwaas loo joogay gowracooda iyo gamaadooda isla sabtidii ayaa dagaal kale ka soo tusceliyay aagaasi abaara hirti waaberi oo xilliyada colku dagaal galo iyagoo horumadu duulaanka soo hirisay hase yeeshee waxaa la sheegayaa inaan loo jawaabin maadaama ay beesha gure ku jirtay diyaar garow dagaal waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi rasmi ah loo galay gadiidkii maalinimo tiyo dagaalka ay madax madax isugu soo shalweeyaan saraakiil iyo korneylo hore uga baxay ciidamada qalabka sida dalka Itoobiya iyo waliba rag hawl gabay oo ay ku sidkanaayeen geel jir aan ka gabaneen rasaasta horumada ayaa la sheegay in loo daadiyay xeelad dagaal oo aanay filayn weligood iyo waaqood waxaana loo baneeyay isla jeerkaasna deegaanka ama magaalada iyada oo dhufaysi adag loogu dhabacday markay haabta isku soo tuureen ayaa qotida hormada laga yeelay in jiifta iyo in joogta kuwaas aan wargeeyo ka fiigin waxaana halkaa lagu gaban wareeyay 7 sarkaal oo horma ah iyada oo tirada guud ee kale ay tahay gudmatay wararka rushada iyo kasiinada dhabta ah halkaa ka soo gaaray Taar TV ayaa dhayda ka cadeeyay inay fidigeen oo lugaha taageen sidoo kalena ay fuureen ku dhawaad 56 askari oo horma ah iyadoo dhinaca Soomaalidan ay ka alaysteen hal wiil iyo kuray kale oo dhaawac soo gaaray wararka kale ee dheeraadka waxaad ku maqli doontaan xogaha kale ee naga soo gaara deegaamada gobolka Liibaan iyaduna daawada dhinaca bariga dhexe wararka ka soo baxaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya inay gurmad degdeg ah u fidisay dawladda Qatar xukuumadda Taliban waxaa 24 saacadood ee ugu dambeeyay ka caababeenayay gagiyaha diyaaradaha ee ku kala yaala Gandahar, Jalalabad, Kabul, Madara Sharif, Dooxada Bashiir iyo Quduus, diyaaradaha culayska badan qaada ee dawladda Qatar ay dambaabto. Waxay halka geeyeen baa la yiri raashin kala duwan oo bariis leh, oo daqiiq leh, oo saliid leh, oo baasto leh, oo sonkor leh, oo qamandi leh, oo hadhuudh leh, oo digir leh, oo galley leh, oo budo leh, oo boorash leh, oo timir leh, oo harakool leh, oo fuul leh, oo kaw leh,
oo silsil leh oo bakhti afuuf leh oo waqayn leh oo baanasho leh oo dhulka fuuq leh. Waxay wararku intaa ku darayaan in caawimo la gaarsiinayo oo degdeg ah loo sii horumariyay xaggan iyo dadkii uu garabka ku dhigay dhulgariirkii ku habsaday. Dhinaca kale, wararku uma sheegin cid kale oo gacan siisay ama gurmad wax iskaga dayday dadka halkaasi uu dhulgariir ku dhigay. Tan iyo intii ay qabsatay dalkaasi ururka la yidhaahdo Daalibaan, waxaa soo foo saartay dalkaasi Garbis, Godoomin, Kagurasho, Gawdhis, Kalaguur, Kagaabsi, Aamus, Kadhac, Kagabasho iyo weliba Gadaafeyn intaba. Waxaa laga gooyay warbaahintii, wacyigelintii, isgaarsiintii, taakuladii, bini'aadantinimadii, baanankii, bililahadii, bahnimadii, socdaaladii, isugudubkii, isbooqashadii, dalkugalladii, isutalowgii iyo dhammaanba wax kasta oo ku saabsan waddanka Afghanistan. Docda kale ilaa iyo hadda ma jiraan wax u soo hiloobay ama u soo xiisay waxaana ku socota reer Afghanistan xanaakad, xaasidnimo, cunaqabatayn, xabaaro taallayn iyo weliba wax la mid ah. Agunti iyo gabagabadii, hadday muslim tahay iyo hadday duulka gaalaa tahayba, waddanka Afghanistan ayaa noqday mid wax layskaga ogyahay ama loo heshiiyey marka laga reebo dowladda Qatar oo iyadana intay wax gaarsiin kartaa ay iskaba yar tahay. Weli halka aad nagala socotaan waa TRT TV ee wararka ka soo baxaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in la dilay in ka badan 200 oo qof oo isugu dhafnaa reer gura iyo beeraley. Waxay wararku sheegayaan in dadkan la isaga soo dhigay dagaal 3 geesood ah oo ka qarxay koonfur galbeed Itoobiya una dhexeeya duulka Amaara la yidhi Bishaanguul iyo weliba oromada oo isgarabsanaya. Waxa kale oo wararku sheegayaan in taas wax ka badan ay qaxdhiisha ka dhigtay ama ay madaxa jeediyeen iyagoo ku tibanaya meel barqaris leh ama ay ku nabadgalaan. Waxaa la sheegay in oromada iyo Bishaanguushu ay isku dhinac yihiin. Waxaa in dhaweydba laga cabanayay ama dadku ay ka haataareeyeen beesha Amaarada oo doonaysa inay shujuub ku qaadato deegaano iyo dhulbeeradyo ballaadhan oo ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Bishaanguul iyo Oromo. Halka dhowr goor oo hore ay ka dhacday mashaqotan la mid ahi, qof goobjoog ah ayaa sheegay inay xasuuqeen dadkan Amaarada ah jabhada oromada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Oola, taasoo dhowrkii sano ee ugu dambeysayba ka alaakhaysanaysay koonfur galbeed ee dalka Itoobiya. Inkastoo ay gulufka ku ekaysiisay dowladda Abiy Axmed markii ay la bahoobeen jabhada TPLF, taasoo ay duulaan wadajira ku soo ekeeyeen Itoobiya inteeda kale oo ay ku soo dhowaadeen ama soo cagacageeyeenba magaalo madaxda dalkaasi Addis Ababa. Dadyowga Itoobiya ayaa sheegaya inay ka warwareegto jabhada la yidhaahdo Oola iyaga oo malaha u sibir saaraya inay isku beel ka soo jeedaan Abiy Axmed, halka dowladda Itoobiyana ku eedeysay inay yihiin qaswadayaal doonaya inay kala dhex dhigaan bulshada reer Itoobiya qaybin iyo kala qoqob. Waxa kale oo ay iyadana ku qordhoofaysay in nimanka la yidhaahdo Bishaanguul Gumash ay baritaarayaan ama ay dana kale yihiin dowladda Suudaanta Waqooyi oo ay sheegtaan asal ahaan inay ka soo jeedaan iminkana ay doonaysa inay u adeegsato sidii ay u carqaladeyn lahaayeen kalshinta winnihii qalahee biyo xidhaanka Abaay, halkaasoo deegaan ahaan ku xoog badan yihiin. Gunta iyo gabagabada ay howlahani waxay taxdhigayaan baa la yidhi ama ay u eegtay xaaladdu inay dabada ka durbaadhinayso dowladda Itoobiya, isla markaana ay doonayso inay ku hesho ciriiq iyo weliba cimri dheer ay xukunka ku sii haysato. Waayo waayadeed waxaa taas ku cadaynaysa dagaalada u dhexeeya Tigray iyo Amaaro, sidoo kale Amaaro iyo weliba Oromo, mar kale Bishaanguul iyo Amaaro, haddana Gumus iyo Bishaanguul, sidoo kalena Soomaali iyo Canfar, haddana Soomaali iyo Amaarada ama Oromada oo aan habeenna birtu kala qalalin. Waxay taasi ku tusinaysaa inay Itoobiya ay wadiidi tahay ama ay soo gabagaboobayso iyadoo ay weliba u dheer tahay abaaro, odolol, dhaqaale la'aan iyo weliba bilo iyo intii daran. Weli halkaad nagala socotaan waa TRT TV. Waxaa maanta ku beegnayd 26 Juun oo ahayd markii ay madax banaanida ina siiyeen boqortooyadii Britain, taasoo ku beegnayd gugii 1906-26 Juun xilligaas oo ay kasoo wareegtay 26 oo aan tuugna xadin. Waxay ahayd magaalada Hargeysa goobtii ugu horeysay ee calan madax bannaan laga taago dhulka Soomaalida doktor Idil Haanti. Sidoo kale Hargeysa waxay ahayd magaaladii ugu horeysay ee laga furo raadiyo ama idaacad ku hadlaysa afka Soomaaliya. 7 maalmood kadib oo ku beegan 1 Luulyo waxay yana madax bannaani ka qaadatay qaybtii koonfureed ee Soomaaliya gumaysigii Talyaaniga. Sida laga warhayo, waxaa dhinaca waqooyi ka jiray 3 xisbi oo la kala odhan jiray SNS, NUF iyo weliba USB. Muddo kooban gudahood waxaa si aan waxba ku xunayn u midoobay ama isugu biiray 2 qaybood ee waqooyi iyo koonfur, waxaana jiray 2 baarlamaan oo 2 dhan ka jiray oo tir ahaan dhammaa 96 xubnood, kala ahaana 66 xubnood oo koonfur Soomaaliya ay lahayd iyo 33 ay gobollada waqooyi dambaabay jireen. Waxaana kale hogaaminaya 2 dhinac Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hogaaminayay ama burka u tuuriya dhanka docda waqooyi, iyo Aadan Cabdulla Cismaan oo isna burka u tuuraya koonfur galbeed Soomaaliya, kana mid ahaa dhallinyaradii ururkii Leego ama SYL.
muddo kooban gudaheeda waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan waxaana lagu doortay ama ay qaateen nimankii koonfureed xilalkii intii foolaadka ahayd ama ay isha ku hayeen oo ahayd iyadoo baarlamaankii waqooyi ka yimid ah ciidda lagu liqay ama laga codbatay waxay qaateen madaxweynihii oo noqday ama loo doortay Aadan Cabdalla Cismaan ra'iisul wasaarihii oo maqaarka loo marmariyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke wasiirka arrimaha gudaha oo uu noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wasiirka arrimaha dibadda gudoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi sidoo kale guud ahaanba taliyaasha ciidamada kala duwan marka laga reebo Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo noqday taliyihii ciidamada asluubta iyo taliyihii ciidanka bilaayska Soomaaliyeed oo laga dhigay qorsheel iyo hebelkay Cali Garaad oo isna loo magacaabay jago wasiirnimo mooyaane waxa guud ahaanba ay noqotay inay muhoobiyaan ama isaabka ka buuxsadaan duulka koonfureed sida taliyaha ciidanka militariga ah ama ciidamada qalabka sida oo uu noqday jeneraal Daawuud taliya ku-xigeenkii ciidamada qalabka sida Maxamed Siyaad Barre halka waqooyigiina ay ku soo yuubeen ama ay ku soo hagaagtay gabigeedaba wasiirka Gaashaandhig oo loo doortay Maxamed Ibraahin Ciqaal iyo wasiirka waxbarashada oo laga dhigay Axmed Kaysa Xaaji Ducaale iyadoo loo arkay dadkii qiiraysnaa sidoo kalena xorriyadda Soomaaliyeed ba dhaliyay dabaalo iyo doqono aan waxba kale ogeyn maadaama oo siday wax u arkayeen aan loola arkayn walaalnimadii ay qiimeeyaan aan loo qiimeyn haddana mar kale 1916-kii waxaa dhacday doorasho kale iyadoo oo uu soo baxay ama soo noqday Aadan Cabdalla Cismaan waxa isla markaasna dhacday isla tiigugii hore 1916-kii dhacday oo guud ahaanba waxa wanbaradii ugu sareeyay mar labaad iska soo dhoweeyay duulkii godobta siyaasadeed qabay ee koonfureed sida ra'iisul wasaarihii oo loo doortay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dhammaanba jagooyinkiisa sare ee dowladdaasi dhalatay iyadoo xilkii wasiirnimo dowladda dambe ee Aadan Cabdalla Cismaan laga qaaday Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal oo ahaa wasiirkii Gaashaandhigga loona doortay nin la oran jiray Sheikh Cali Ismaaciil Yacquub oo waqooyi taxdhiga jiray isla markaana ay wasaaradda Gaashaandhiggu ahayd markaa wasaaraddan lahayn saameyn sidaa u sii weyn si kastaba ha ahaatee gugii 1916-kii ayaa mar saddexaad doorasho dhacday waxaana lagu soo doortay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal oo ra'iisul wasaare u noqday dowladdaasi waxaana loo doortay bishii koowaad ee sanadka 1916-kii waxaana la afgeeyay isla sanadkaasi bishii tobnaad 2020-keedii iyadoo colaadii iyo dabkii sidoo kalena cadaawaddii maalinta bilaabantay loola ayaay maara iyo daaqaad ilaa iyo maalinka maanta ah ee aynu joogno warkeena labaad intii inuu gudbi doono daawada waxaan idinkaga tegaynaa intaa waran waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti.